Saladin Aglo Ganasato Kasuchi the Gobal Kasahil Ayawahai Bagudren Kumishiku Duru Shuinka Hukumada Iyas Habtakaran Kusumarilan Bagasio Kusabsen Muddashan Tarisha Lokopti Tatkakuno Gobal Kasahil and a Karko at Behinto Kukatan Yugoshege in a Muddas Yukufi Lane Oliasha see you will be Ganasato Kusuchi the Gobal Kasahil Ayayogo Hadal Kesakara Dawakati Ayawaha had Ludo di Kamidaha waxaan u shirkana sugunimi saacadanaan hadlayno saaxil baan ka hadlayna iyo kaar qaadashadii iyo muddadii commissionku ay u qabteen waxaan u leenahay kaar qaadashadii saaxil shan iyo toban ku waxa ahayd sheekh iyo dhistirgaan waaxidisa dhowr iyo labaatan ku laba iyo labaatan kuna waxa ahayd abdaal سجال كنا واحد بالحر أيه هيد وحو قبل كوب بدنا نقول شيء ده بارنا واحد هيد إن دورة بيجي دورة هيد تريد ما هي بربر بريجي ده وحنا نقول شيء ده مقالو مقالة كلو ويرى دتك جوه دبا أغلب دو واحد دتك دبيت ووقت يروح أبار بعد عضي دتك نا إلا تشيك تشيك هي إلا سيل عكتي ده أيو تجي إما كانت دتك حبتا بربا صوب حي ودشو صوب حي شنع شكما في الله اكسامبل يرها داري دي سيو وحنوغا هاي التولة دي اي كفو كقاتين عشان دي هوري اسكسي تشلين صدح دا كوني يسدي دا بغول صدح دا رادو ما تقوري كوني يشن بغول اقول اسكسي تشلي لا ما كوني يسدح بغلوه مقاتل ورومدنا لي دين عارقة كوضا كالي ويعيد الراعين أضيع هين توينا كأنه كار كي سيار كارلا جوي يكي هلا لا جوي يهابر تي عروض تقولي كويسي أو دلالة أو مشي أو قبي كار كودو مسؤول كجها وكار كودو كأنه دي ديسان شرع كار حاجة كجتر ثان وحكة بدلا كار كار الشدة رنتي أبارات عاي دتكي ويكل فوجادين سن عساسي سن سن عسنا كم في الله marka hadii la doonayo hadhow in doorasho wanaagsan dhacdo dawa in la helo dadkii kaararka qaatay 14 laha dadkii way kala fogaadeen baawurtii loo diray buurihii way mari kari waayeen marka waxaan u codsanaynaa saa uu Xaaji Muuse u sheegay in la kordhiyo oo ugu yaraan 10 casho laga dhigo aanu soo jeedinaynaa talo muhiim ah oo aan laga fursanayn oo muhiim ah oo noo muuqatay baanu ka soo ka hadlayna waxaan leenahay gobolka saaxil odayaashii sibaan gobolka saaxil baanu ka hadlayna sida ogtihiin gobolka saaxil ummadii tiilay boodkii ka soo baxay hore ee diiwaangelinta dawa loog yahay maantana kii baa laga rabaa kiina ku suuroobi mayso shan maalmood waa ku suuroobaya ma sababtoo ah ee abaarta dalka ka dhacday waynu isla wada ognahay waa la wada ogyahay sharaq iyo qarab baa lagu kala dhacay waa lagu kala maqan yahay haddee la yidhaah imaka gobolkii waa laga soo baxo goboladan kale la soo galay markii roobku daayna marka sidaa tahay anagu shacab ahaan iyo dee xukuumad ahaan lagama hawl yaraysana waa lagu dhex jiraa gaadiid baa la dirayaa oo umad baa la dirayaa oo kamaysha gumada uu diray marka sidaa tahay muddada waxaas ku suuroobi maayaan foodkii ka soo baxay barkiina kuma suuroobayso rubucuna ku suuroobi maayo waxaanu codsanaynaa oonu tale ahaan ku soo jeedinaynaa oo tale ku bixinaynaa in muddada la kordhiyo wixii bisha loogu dhabarjabay ee la doonayay ee nin walow somalilan iyo la doonayay inuu isregister gareeyo waa la isregister gareeyay muddo dheerna waa la register gareeyay waxa cajaayib nagu noqotay maanta wixii bisha laga shaqaynayay maanta shan cisha lagu dhammaynayaa mid aad nooga yaabisa bay noqotay degmada Bulaxaar oo anagu aanu ka tirsanahay ayaa waxaanu halkaa ka sijilay 9,000 oo qof baanu halkaa iska register gareeyay
شن عشان وانا لوقبتي أبار حموي دعذون النمو كوميشن كقرن كواحد لين شن عش مركاو قبتين أدب وجو خلطنتين وإن مدد الله داريا نقول بحق وحولين ريجستريشن كاركي سهلو كاركو كفوتين يهلو دبلا النو عدكي صبحيا نقول بحق لي ما أنت وأكتين سلسلة ذات dadkeen waa reer miyi reer miyigeenni maanta nin walba abaarahaas waxay geeyeen meel aan weligii arag meel aan weligii degin waayo dunyadu watay ayaa ku kaliftay taasoo nin waliba halkii uu islahaa waxba ka ayuu dee u foofay marka loo kordhiyo muddada shanci sano macquul maaha qof waliba xaq buu yeeshay inuu footeeyo waa in lala sugaa inta ay muddadoodu dhammaanayso baynu ka gaadhnay inaynu diiwaangelin samayno deenayre inu cod ku bixino xora oo qofkii qof waliba codkiisa bixiyo waa gool ummad ahaan iyo qaran ahaan iyo dadweyn ahaan xisbi ahaan commission ahaan inuu goola hadaba guusha soo ay u dhameystiranto waxay ku qurux badan tahay inay waraaqihii la kaararkii la bixiyay intii suurtagal ahay waraagsan inay cod bixintooda bixiyaan ama aqribadooda si laga helayo abaaraha dhacay iyo dhacay waynu ognahay dadku waa kala daadsan yahay hadaba de waxa weeye inaan noqonin dad aan dadkooda ka warhaynine waa lagama maarmaan in muddada shan casho kumana filaan karto dadkii aynu ku talagalay guusha way naga qabyoobaysaaye guusha aynu dhammaystiranno waa aynu si fiican oo qurux badan oo guul baynu gaanay ilaahay mahadi weeyaane guusheedaas aynu wadgan gobollada oo dhanna caynkaas ugu baahan tahay maaha saaxilo qura gobol waliba taas u baahan yahay in laga ciil beelo وقف ولا حقي يقول هوا فوت قريه أنت لقى خير كرو ولا جاي أبغى كل دت بدرين لواي كرو لكن أنت اللي هالي كرو ده مدد هلو كرديو مدد كردي ده سنة كوي مرة يسا إن إم بدرين دت كي أي بحيان عتكو دي إن أنا قوله هنا يحلق هنا قلنا ما يستربان إلا هنا لقى بتكل جنبه حمسة كام حسين تلفيشة كعالمي جي ستار هرجيسا